Jabuuti ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyadoo iska difaacaysa eedeymo uu dhawaan warbaahinta u mariyay. Wakiilkii Soomaaliland ee waddanka Jabuuti ayaa ka soo degay magaalada Hargeysa iyadoo xafiiskiina laga jaray leyrka iyo biyaha. Haddaba maxaynu ku ogaan karnaa tallaabooyinka falcelinta ah ee ay Soomaaliland kaga jawaabayso ficilada waddanka Jabuuti? Maxay tahayse sababta uu u difaacay Maxamuud Xaashi waddanka Jabuuti? Xiriirka ka dhexeeya iyo danaha siyaasadeed ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doonaa, waxaana aynu ku falqaynaynaa qodobadaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti ayaa soo saartay war qoraal ah oo ay si weyn ugu dhaliilayso madaxweynaha Soomaaliland, waxaana erayadii ay adeegsatay ka mid ahaa way og yihiin ummadda Soomaaliland in aanay dowladda Jabuuti ka talinaynin hadimadooda. Waxaana ay isku sifaysay Jabuuti inay weligeedba nabadgelyada iyo suluxa ka shaqaynaysay. Waxaana ay intaasi ku dartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi inaan duuciyo dareentoonni ka soo gelin arrinta uu madaxweyne Biixi ku eedeeyey. Waxaana ay intaasi ku dareen madaxweyne Biixi inuu muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta marinayay hadallo colaad iyo kicin dadweyne dhalin kara, kuwaasi oo ay ku tilmaameen wax laga xumaado. Waraaqda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka muuqanayay laba gef oo ku aadan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Lambar kow, Jabuuti wax caddayna may keenin, jawaabteeduna waxa ay ku aadanayd madaxweyne Biixi iyaga oo kala qaaday dadka reer Soomaaliland iyo madaxweynahooda. Tani waxay noqonaysaa giftaan weyn oo diblomaasiyadeed, una muuqata eedeymihii madaxweynaha Soomaaliland uu warbaahinta mariyay inay iskaga difaacayaan. Lambar laba, waxa ay ku tilmaameen madaxweynaha ay dadka reer Soomaaliland oo dhan doorteen inuu yahay qaswade muddooyinkii ugu dambeysay warbaahinta marinayay hadallo colaad iyo xanaf abuuraya. Tallaabooyinka kale ee ay Jabuuti qaaday ayaa waxaa ka mid ah in ay xafiiskii Soomaaliland ay ku lahayd magaaladaasi leyrka iyo biyahaba ka goysay. Ilo wareedyo hoose oo ay warbaahinta xogogaal heshay ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in wakiilkii Soomaaliland ee waddankaasi maanta ka soo degay madaarka diyaaradaha ee Hargeysa. Ilo wareedyada ah xuuraankii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan inuu la tashi ugu yimi madaxweynaha Soomaaliland, hase yeeshee xafiiskii waddanka Jabuuti uu sidaasi ku xidhan yahay, balse kii Soomaaliland ayaa weli sii shaqaynaya. Haddaba noocee ayay noqonayaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee la saadaalinayo inay Soomaaliland qaato? Xeeldheerayaasha oo doorasa muranka laba waddan soo kala dhex gala iyo khilaafka noocan oo kale ah ayaa waxa ay saadaalinayaan inay Soomaaliland qaadi doonto laba tallaabo. Labada qodobna ay haatan madaxweyne Biixi miiska u saaran yihiin. Lambar kowna waxa ah in albaabada laysugu dhufto wakaaladda ay ku leedahay Jabuuti magaalada Hargeysa, maadaama oo la xidhay dhiggeedii ku tiilay magaalada Jabuuti. Lambar laba, Soomaaliland oo joojisa isu socodka xuduudka Jabuuti iyo Soomaaliland. Labadan tallaabo ayaa waxa ay soo afjarayaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Jabuuti ay ku hawlan tahay, waxaana ay dibadda keenayaan dhammaanba tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee daaha dabadiisa ahaa. Muddooyinkii ugu dambeysay duur xul ku socday ayna labada waddan ka wada socdeen. Jabuutina tallaabooyinka ay horeba u qaaday waxaa ka mid ah inay soo urursato dhammaanba dadkii mucaaradka ku ahaa xukuumadda madaxweyne Biixi iyo jiritaanka Soomaaliland, kuwaasi oo qaarkood ay haatan ku sugan yihiin gudaha waddanka Jabuuti, halka ay qaar kalena heshiisyo la gashay oo ay ku sugan yihiin Soomaaliland. Diblomaasiyadda iyo siyaasadda ayaa Soomaaliland gudaheeda ay noqotay muddooyinkii ugu dambeysay qodob furan oo cid waliba ay aragtideeda ka dhiiban karto. Mas-uul dowladeed ama xildhibaan ayaa ka soo horjeesanaya xukuumaddii loo igmaday inay ka shaqeyso siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudahaba, taasina waxa ay dhaawac weyn ku tahay dowladnimada ay Soomaaliland dhisaysay 33 sannadood ee ugu dambeysay. Maxamuud Xaashi oo ah gudoomiyaha ururka ka ah iyo siyaasi si weyn Soomaaliland looga yaqaano ayaa si aan gabasho lahayn u taageeray waddanka Jabuuti, waxaana uu sheegay wanaag maahe Jabuuti inaanay xumaan ka filaynin, hase yeeshee xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Biixi ay samaynayso colaad kala duwan oo aan kala reeb lahayn. Xaashi oo aan laga filaynin weeraha kan ayaa waxa ay muujinayaan inuu xiriir hoose la leeyahay madaxweynaha talada waddankaasi haya ee Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo ilo wareedyada ay warbaahinta xogogaal helayso ee daaha dabadiisa ahi ay sheegayaan soo bixitaanka urur siyaasadeedkiisa iyo baritaarka siyaasadda Soomaaliland gudaheeda oo ay Jabuuti haatan ka samaynayso galaangal badan inay tahay sababta isku aragtida ka dhigtay Xaashi iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
siyaasadda arrimaha dibadda ayaa mucaaradka iyo muxaafidku ay isku aragti ka yihiin guud ahaan caalamka. Mana aha diblomaasiyaddu arrimaha ay cid gaari danteeda ka dhex arki karto, iyada oo loo daba fadhiisto guud ahaan caalamka dowladda markaasi xilka haysa. Hase yeeshee, isdhexyaaca siyaasadda ee Soomaaliland ayaa haatan u muuqda mid liddi ku ah dowladnimada iyo kala dambaynta. Tanina waxay fududayn karaysaa in la lumiyo sharafta oo layska horkeeno dadka reer Soomaaliland. Si kastaba ha ahaatee, Jabuuti ayaa dhaqso uga soo jawaabtay hadalkii madaxweynaha Soomaaliland. Hargeysa ayaa la filayaa inay qaadi doonto tallaabooyin soo afjara. Muranka iyo khilaafka ka dhexeeya Jabuuti, wixii wararahe ka soo kordhana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.